منا هذه هذه من سلامية شعبي قصوا مريض بكستا يشوف تبا قور قصتا يحلي قصتا أيدي تايبا وحن دون حكا نكلا هدلو انتي دور فيك سماء الآن الآن تطلع بحض لي ايكا مدي هم لما يمراد يبور مدو يتذكروا يولا هرقي يسكا هدلو وحن انتاسان دونينا حضر كيرا هدلو waxaan horaysiinaya burbudu waa hadlay burbudu si aad taqaaniin waa nin wax weeye wax lay si aad dhar magaalo wax xulata way fududahay laakiin si aad dhar magaalo u noqota way adag tahay burbudu wax weeye isagu waa suldaan buu sheegtay suldaan waa noqon lahay waa ka shakisay naftiisu ka shakisan yahay caqligiisu ka shakisan yahay wixii hebaan ka shakisan yahay waxaan hadalladaa qadafka uu yiraahdo wax weeye wuxuu la saaxiibiyay rag badan oo arkiisa ku nool oo uu biil kaga qaato cayda dadka oo ku taageersan inuu dadka cayda isagu biil kaga qaato waxay ogtihiin in laba guri ku helaa caydaas oo ku yaala cabaaye oo waxay ogtihiin inuu shirkada hargeysa ka dhisan uu u shaqeeyo waxay ogtihiin inuu odagaasi wixiisu ay giim yihiin game uu ciyaarayo uu rag lacag kaga gurto cayda iyo waxaas weeye laakiin nasiib darada waxa haysataa weli suldaan buu noqon lahay wax weeye qaabka suldaannimada waa hibe ilaahay bixiyo wax weeye waa wax ilaahay ugu talagalay bini-aadamka uu bixiyo ilaahay ku sharfo dadka uu doono ee u qalba laakiin dadku idhaha maaha suldaannimada isaga wax weye wixiis waa giim giimkaasna wax weye lacag buu ku helaa cayda lacag buu ku helaa xisbiyada cayadooda lacag buu ku helaa reeraha cayadooda lacag buu ku helaa isagu xalkiisu waa inta dii hargeysina uu ku joogaayo wax weye hadaa dadka inta hargeysma fadhi karayo wax weye dadkane baan ogolayn dad noocaas ku dhex noolaadaan ilaa iyaga u shaqeeya isaga intaasan ka waraya maayin muraad baa haray maayin muraad isagu wax weye waa ninka colaad fog burbadow oo ka cuqdad xun oo wax weeye waa ki dhaaranayay maalin dhowtir ahaa weli xaaraan maan cunin oo wax alla waxaan dooda hoose ka cunin ma jirto hadalka xunina waa xaaraan oo kitaabka ku taalla wuxuu xaar iska xaaraatameeyey lama garan karayo isagu maalin mura waa nin cadhadu ku fogaatay waa nin cilka ku fogaaday waa nin aada moodid inaanu bini aadan la soo korin waayo waxaynu ogeyn siduu maayar ciddin u caayayay gurigiisi hablahoosa u caayay oo gabadhiisa u caayay markaas wax weye qof dariifana ma aha qof wax weye mas-uuliyada qaadi karana ma aha qof ilaahay yaqaanana ma aha waayo hadduu ilaahay yaqaano wuxuu ku hadlayo wuu xisaabin lahaa xaaladta wuxuu yaqaano waxa la liqo laakiin hadalka xun waa xaaraan ka nasiib daro isaga aada iyo aada buu ayaan daran yahay aada baa ilaahay u kashifay aada buu ilaahay daamir ugu mariyey wax weye ninkaasi waa nin inkaaraysi ka dhacday isaga wax weeye waa nin colaadi ku fogaatay waa nin xumaanti ku fogaatay ilaahayna uu dadka ku kashifay uu leeyay dadka iska ilaaliya dadka reer barcan waxaan leeyay dhammaantood in iska ilaaliya dadka noocaasa xumaanta iyo xaqdigu buux dhaafiya waxaa kaloo halinta deeguna hargeysa ka hadlay oo wax weeye dee dad badan oo dhalinyaro oo ugu dambeeyo hadlayay oo dee ama maamul soo diro ama hadalkaa iska yaryaraxdaanba waxwey dad ka dambeeyo dhalinyaro sheeganaya caqli sheeganaya faa-iido sheeganaya wax noqdaan sheeganaya inay xalaal miirtaan sheeganaya inay waxba xaasideen sheeganaya laakiin haddana hadaladooda wax weye hadalo nusqaan iyo dhib ku keenaya waddanka weeye somalilandna wax weeye waa wax hore u khaldamay iminka intii doorashadana weli khaladkii kusi jirta aan isa saxayn waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed ha kala barato qofka xun iyo qofka wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.